Wasiirka arrimaha dibadda Saudiga ayaa sheegay in hadda ay furan tahay talaabo in dhowr ah oo ka mid tahay mid military kadib markii dhawaan weerar lagu qaaday xarumihii shidaalka. Weerarkaasi oo lagu eedeeyay Iran, inkastoo Saudigu aanu doonaynin dagaal uu Iran la gala, waa lagala xisaabtami doonaa weerarkii diyaaradaha droniska ay ku qaadeen xarumaha shidaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Adil Al-Jubay. Baaritaanka uu Mareykanku soo saaray waxaa lagu sheegay in weerarka ay ka dambeysay Iran. Waxaan eegi doonaa qaababka inoo furan hadda na hor yaalla go'aan ayaan gaarayaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo la hadlayay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray in go'aankaasi uu u yaalla Iran, kaasi oo ah inay kala doortaan dagaal iyo nacayb. Iyo in kale, Iran waxa ay beenisay inay ku lug lahayd weerarkaasi lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Kuuxda xoutiyeynta ee taageerada ka hela Iran ayaa sheegay inay ka dambeysay weerarkaasi. Arbacadii, xoghayaha arrimaha dibadda ee Iran wuxuu wariyayaasha u sheegay in Mareykanku uu doonayo inuu heshiis nabadgelyo la galo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudhud, Wararka Star TV.